بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو dhawaada asxaabta mar labaad waa Somali Academy halkani oo dib insha Allah biidmillahi kariim casharadiisii dib u bilaabi doona macalinkiina xisaabta ayaa hadda idin hortaagan idin lana hadlaya waa macalinka idin daadihin doona haddii Allah wada loo raali ka noqdo muddooyinka soo socda maadada xisaabta laga soo bilaabo form 1 ilaa iyo form 4 casharadu way naga yara kala go'een sababta inoo kala go'ayna wax kale ma ahayn dib u habeyn lagu sameeyay xafiiska Somali Academy ay ahayd hadda sidoo gudoomiyaha xafiisku bay idin sheegay wax walba way dhameystiran yihiin nidaamkoodina dib ayay ugu soo noqon doonaan inaguna insha Allah waxaynu dib isku arki doonaa maalin kasta oo axada haddii la dhaahdo iyo cashar cusub toddobaad walba maalinta axada iyo cashar cusub haddii Allah wada loo raali ka noqdo waxyaabaha aynu ka fargareyn doono inta aynu ku jirno waxa kamid ah form 1 oo aynu ka bilaabi doono haddii la raado base-ka horena aynu soo wadnay haddii Allah wada loo raali ka noqdo form 2 oo aynu isagana base-ka ka bilaabi doono form 3 oo isagana aynu base-ka ka bilaabi doono iyo form 4 haddii Allah wada loo raali ka noqdo afarta class ee dugsiga sare ayaan idin daadihin doonaa insha Allah oo wata exercise-yadoodii wata homework-goodii isla markaana wata video aad u tayo leh oo kooban waxaan rajeynayaa haddii Allah wada loo raali ka noqdo videoga ugu badan inuu noqdo 20 minutes ka ugu yarna inuu noqdo 15 minutes marka maximum 20 minutes ayaad iga fili doontaan haddii la raahdo maalin kasta oo axada toddobaad walba adiga waxaan ka filayaa oo aan ka rajeynayaa inaad yeelato qodobadan soo socda number 1 inaad yeelato determination maxaan ka wadaa inay ka go'naato inaad course-kan sidiisa u dhameystirato haddii la raahdo marka toddobaad walba waad ila soconaysaa subscribe baad dabcan siinaysaa channelka uu ku soo dhacaya videogii ugu dambeeyay ee update-ka ahaa isla markaana toddobaad walba marka uu ku soo dhaco waad la soconaysaa xilliga doonta waxa noqdo laakiin waxa laga maarmaan ah inaad toddobaadka videogiisa soo daawato si uu videoga kale ku anfaco isla markaana aad la qabsato marka determination waxaan ka wadnaa in aad go'aan qaadato inaad course-ka form 1 ilaa iyo form 4 aad sidiisa ku dhameystirato haddii la dhaxdo sidoo kale student centered weeyaan inta ugu badan course-kan aynu wadnaa taasay macnaheedu tahay inuu ardayga shaqada ugu badan ay ku dhacayso ugu yaraan 3 example ayaan ku siin doonaa sidoo kale waxaan kaaga tagi doonaa shaqadan 15 exercises ah waxaa laga rabaa marka in aad videoga ku celceshato fahanto casharka uu macalinku ku soo gaarsiiyay isla markaana aad exercise-ka uu macalinku kaaga tagay haddii la dhaahdo aad sidiisa uga shaqeyso dabcan inta ugu badan numberkayga waxa uu kaaga muuqan doonaa shaashada haddii wax su'aalo personal oo casharka ku saabsan aad qabto oo u baahan tahay in si dheeraad ah lagu sii fahansiiyo WhatsApp-kayga ayaad igala soo xiriiri doontaa haddii la dhaahdo sidaas ayaynu wada soconaynaa intaas ayaynu isku ognahay diyaar insha Allah iyo axada soo socota haddii Allah wada loo raali ka noqdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh